madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay iyo xarunta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa dhaliilo culus u jeediyay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo hore fariimo ugu diray madaxweynaha Soomaaliland. Madaxweyne Muuse ayaa sheegay in Dr. Maxamed Cabdi Gaboose 200 oo ka mid ah shaqaalihiisa uu ka soo dhex muuqday isagoo hore u sheegay in la kala fogaado oo la ilaaliyo tallaabooyinka caafimaadka si looga hortago xanuunka corona. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in Dr. Gaboose isaga laftigiisa wuxuu u sheegay gacantiisa uu ku sameynayo. Dhaqtarradana erey baan oranaya, dhakhaatiirta maanta dalka idinka hogaaminaya idinkaanu dhegaysana, laakiin ha naqasina oo kulba dhehre u jahaynina dhaqtarradu. Dhaqtarrada laftooda muxuu dhigay duul culimo qasaama 2 wiik ka hor dhakhtar dhakhtaradeena waaweyn ugu aragsan rag kamida qayb kamida oo aada loo qadariya isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Soomaaliland. Anaguna aan ku ogolahay wakdoos anama nin kastoo cilmi badan maanta fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada caafimaadka ilaaliya uu inagu adkeeyey waa inuu ka qaadan qaadka joojiya dadka hala ilaaliyo madaxweyne marxaba maanta wixii arrintaa wax kala hadlaya ee wax hagaajinay waa ogol bal amarka ilaahay haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii riqaadka la joojiyay oo dadka kala dirin shaqaalihiisa 200 u qabtay xaflado meel suu keenay. Dr. Gaboose ayaa isna madaxweynaha isla maanta u jawaabay isagoo sheegay fariimihii uu u diray madaxweynaha ay ka ahayd nasteexo iyo tuulaale uu bulshadiisa ka qabo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ku noqotay waran hadalladii uu jeediyey. Aqoon ma sheegan ee waahibo Ilaahay bixiyo. Waa waxaan ahay, waxaan sheegtay. Talabaad, aqoontan bartay waxaa taladeedu ka soo butaacaysaa qalbi uu nadiifo ummaddayda, qalbi dareensan dhibaatada iyo colaadda iyo mushkilada dagaal ay soo socoto, qalbi isiri kaalintaad qaadan karti qaado. Maahayn mid ka soo gufaacaysa qalbi xanuunsan, maahayn mid siyaasadii hoosta kaga laban tahay ama kalal kale u yeeraysay. Waxaan islahaa door nadiifa ka qaado maantay ummaddaada waxaad u qaban kartid. Waxaa mucjisaya fajicisa igu noqotay madaxweynihii aan u hiilinayay in hiilkaygii ku noqday waran uu ka gami waayey, waran uu ka fariisan kari waayey, waran uu u qaatay sida dad badan ay ugu taliyeen ay ugu sheegeen in jaadkan iyo arrimahani Gaboose arrimo kale kale yahay oo dabin uu gelinayo. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay hoggaan dhan ee dal ee laga filayey qaranka milgihiisa inuu colaadda soo socota u soo dego dalka, inuu u soo dego dadka, inuu bacadlaha yimaado, bacadlahaagii baa isdhex fadhiya, suuqii baa isdhex fadhiya, makhaayihii baa isdhex fadhiya, ummaddii oo dhan baa isdhex fadhida. Madaxweyne, kaalinkaaga ma bannaana Gaboose, ee waxaa kaaga bannaan qarankan taariikhda inaad ku gashid xanuunkan dilaaga ah ee aan ninna reebayn inaad u soo daadegtid hoos u timaadid dalka. Maaha madaxtooyada iyo beertaada inaad ka hadishid. Madaxweyne, haddaan sawirka kaaga sheego, annaka dhakhaatiirta waxaan nala ku abaabiyaa shaar cad baa nala ku abaabiyaa, taasoo ah qofka haddaad doonaysa inaad wax u sheegtid xataa hadduu khalad ku jiro yaa inaad wax la cuntid isagoo xanuunka aada cunaya a ka qaadaysa. Waxaana la ku ababiyaa inaa uu dareemo qofkaasi inaad qayb ka tahay shaqaalaha dhakhtarkeegu. Waxaa caado u ahaa sanadkiiba inay mar afuraan, habluhuna qol ku afuraan, dumarkuna maxaan ragguna meel kale ku afuro. Madaxweyne, shaqaalahan waa shaqaale dhiiggooda iyo candhuuftooda iyo noloshooda, hadday tahay jonis, hadday tahay TB, hadday tahay wax walba, hadday tahay xumad, hadday wax walba tahay, waa dad haysta caafimaad buuxa haysta oo markay maanta ku qalayaan, markay maanta ku dul istaagayaan, la hubo inaanay waxba u qarsoonin. Waxaa ilaa xalayto la faafinayay sawirka cidda faafinaysana
وعلاس كجرنا يا مارتي هل كأي كسو جيدو مركو حوا وحمانا ما أماركو حمان وحواركا عدة وهاي ستة وحوين اللغة بني عبد الرحمن شنبو ستار تيفي حرقيسة.